habeen wanaagsan saaxiibyaal qodobada warka habeen ee idaacada kulmiye caawa aad ku maqri doontaana waxa ugu waaweyn faahfaahin laga helayo gaari jaamacadeed oo maanta qirax lagu beegsaday magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo oo maanta la hadlay qaar ka mid ah askarta xooga dalka xilli ay taagantahay cabashada ciidanka ee dhanka mushaarka kulamo caawa madaxweynaha Jubbaland Muqdisho kula leeyahay madaxda dawladda federaalk ee Soomaaliya dawladda dhexe ee maamulka galmudug oo ka wada hadlaya waqtiga ay dhacayso doorashada ay isku khilaafsan yihiin ee maamulkaasi Al-Shabaab oo maanta saacado kooban maamulayay deegaanka Xawaadley ee u dhow Balcad duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo la doortay Trump oo saxiixay go'aanka uu Mareykanka buuraleyda Golan ugu aqoonsaday Israa'il iyo carruur ku geeriyootay duqeyn Mareykanka uu ka fuliyay Afghanistan madkala ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba marka la habeen wanaagsan saaxiibayaal waa isniin ay talaado soo galeeyso taariikhdan ku aasteysan tahay 25ka bisha 3aad ee March 2019 warka oran caawa waxaa la diyaaray Abdullahi Hussein Anshur waxaan tahay war soo saareen caawa Abdul Ghani Abdullah Ibrahim bismillaahir rahmaanir rahiim habeen wanaagsan dhageysiyaal warkii odan waxaa faahfaahina dheeraad ah laga helayaa sida uu ahaa qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha degmada Hodan gobolka Banaadir qaraxa ayaa waxa uu noociisu ahaa midka remote control ka ee meelaha fog laga hago waxaana ku geeriyooday qaraxaasi Maxamed Jeelani oo ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda ahna darawalka gaariga ka xeenay waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxa laba ruux oo kale oo mid uu yahay qof wadada maray halka mid kalena uu gaariga la saarnaa marxuumka geeriyooday ee Maxamed Jeelani waxaa Muqdisho inta badan wadooyinka ay ahaayeen maanta kuwo aad loo adkeeyay amaanka qaarkoodna ay ahaayeen kuwo gabi ahaan bixiran isla markaana qariixan uu noqday mid dhacay tan iyo intii ciidamada amaanka saaka ay wadooyinka ay xireen ayaa waxaa si lamid ah maanta qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo gabi ahaanba waqtiga ama galinkii hore ee saaka ay dadka shacabka laga celinay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta wuxuu la hadlay qaar ka mid ah askarta xooga dalka xilli ay taagan tahay cabashada ciidanka ee dhanka mushaarleeda iyo sidoo kale gunooyinkii ay heli jireen. Yunis Durhan Cali ayaa warbixintan ku eegaya. Iyadoo muddooyinkii dambe ay taagneyd cabashada ay muujinayaan qaar ka mid ah ciidamada xooga dalka Soomaaliya, taasoo ku waadinaynaya 4 bil ay ka maqan tahay mushaar iyo gunnaba, ayaa saaki barqadii ilaa gelinkii dambe ee maanta waxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo booqday xirooyin ay degan yihiin ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Xirooyinka uu booqday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka mid ah xerada Jeneraal Goodin, kulliyadii jalasiyaad iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo xirooyin kale oo badan oo ay ciidamada xooga dalka ay joogaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha xirooyinka uu booqday waxa uu la qaatay kulamo isagoo kala hadlay sida aan warar hoose ku helino diiwaangelinta ciidamada la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa booqashadiisa maanta waxa uu ku soo gabagabeeyay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyadoo madaxda wasaaradda iyo saraakiisha sare ee ciidamada kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga. Inta uu socday booqashada xirooyinka ciidamada xooga dalka, madaxweyne Farmaajo ayaa loo xiray wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho iyadoo lagu arkiyay ciidamada madaxtooyada ee koofiya casta. Booqashada uu maanta madaxweyne Farmaajo ku sameeyay xirooyinka ciidamada xooga dalka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxa imaaneysaa iyadoo shalay ciidamada xooga dalka ay ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen mar ay la hadleen warbaahinta in haddii 3 maalin gudahood la siin waayo mushaarkooda oo ka maqan bilooyin ay ka soo bixi doonaan degmada Baraawe oo muddo 5 sano iyo dhowr bil ah ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo ka tirsan xooga dalka ay iskaga soo bixeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Kulamo ayaa caawa madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu kula leeyahay madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu soo gaaray gelinkii hore ee maanta magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowladda dhexe iyo maamulka galmudug ayaa la sheegayaa inay ka wada hadlayaan waqtiga ay dhacayso doorashada ay isku khilaafsan yihiin madaxda ugu sarreysa ee maamulka galmudug
liban nur xasan ayaa faahfaahinta warkan dhameystiray madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madobe ayaa soo gaaray magaalada muqdisho waxana garoonka diyuuradaha ay aadan cade ku soo dhaweeyay wasiir ka tirsan xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya axmed madobe ayaa saaka ka soo ambabaxay magaalada kismaayo waxana la sheegay inuu wato ilaalo gaar ah safarka madaxweynaha jubbaland oo muqdisho maanta ku yimid ayaa ujeedkiisu yahay dhameystirka heshiiska dawladda federaalka ah iyo maamulka uu hoggaaminayo jubbaland heshiiskani oo soo bilowday kadib safarkii ra'iisul wasaare Khayre uu ku tagay toddobaadyo ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxana caawa wararkii helay soo keenayna ay sheegayaan inay bilowdeen kulamo uu la leeyahay madaxda dawladda federaalka kuwaas oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya Axmed Madobe oo warbaahinta hadal kooban siiyay markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa yiri waxaanu imid safar shaqo oo magaalada Muqdisho ku soo gaarnay waxaan qabanaynaa inay tahay wixii dan iyo dalka ka dhaca caasimadda wadanka madaxweynihii iyo wasaarihii iyo aqaladii iyo wasiiradii oo kulli wada joogo taa shaqada inta badan wadanka laga hayo caasimadda ku xidhanta marka bal inaan isaragno gaar ahaan wixii tala in la kala qaadan karo ama arrimaha amniga jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqoto wixii aanu ku wada hadalnaa insha Allah dib baa laga ogaan doonaa laakiin aad baan ugu faraxsanahay waan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta maamulka Jubbaland ayaa xilligan waxa ku soo fool la doorasho taasi oo la filayo inay qabsoonto bisha Agoosto ee sanadkan madaxweyne Axmed Madobe ayaana la sheegay inuu ka cabsi qabo loolan aad u adag oo kala kulmo musharaxiinta kula tartami doonta xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland dhanka kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri ayaa saacadaha soo socda ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug waxaana lagu wadaa in halkaas uu kula kulmo madaxda maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Xaafa waxaana la sheegay inuu kala hadli doono khilaafka ka taagan waqtiga ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug toddobaadyo ka hor kulan magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda maamulka Galmudug ayaa waxay shaaciyeen in mudaxilaadka madaxda maamulka Galmudug ay ka soo bilaabanayso waqtigii la isku daray maamulkii Ahlusunna wal Jamaaca iyo Galmudug markana shabeelaha dhexe Al-Shabaab ayaa maanta saacado kooban waxay maamulayeen deegaanka Xawaadley oo u dhow degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha dhexe Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhameystiray wararka ka imanaya deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeelaha dhexe isla markaana hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaankaasi sida ay sheegayaan dadka deegaanka Al-Shabaab marka ay gudaha u galeen deegaanka Xawaadley ayaa waxaa la sheegay in halkaasi ay ka wateen dhowr gawaari oo ilaahayeen dadka deegaanka deegaanka Xawaadley ayaa wuxuu ka mid ahaa deegaanada ay dhawaan ka soo baxeen ciidamada militaryga kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan haysta muddo 4 bilood ah dadka deegaanka Xawaadley ayaa waxaa soo wajahday cabsi badan oo ku aadan in Al-Shabaab ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka mar hadii ay ka haysteen dhowr gawaari oo ilaahayeen dadka deegaanka tan iyo markii qaar ka tirsan ciidamada militaryga Soomaaliya ka soo baxeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe waxa deegaanadaasi ka soo agdhowaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markii hore deegaanada duleedkooda ku sugnaa dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha u soo galay deegaanka Xawaadley ee ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe ay ku laabteen deegaanka Yaaqle oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe oo ay Al-Shabaab maamulaan gaalkacyo dhanka Puntland waxa iminka daqiiqada ka hor soo gabagabowey doorashada duqa magaalada Gaalkacyo waxa xilka gudoonimo ee Gaalkacyo loo doortay dhanka Puntland weeyaane Shaahid Maxamuud Cali halka Maxamed Cabdinaasir Ciqaal loo doortay gudoomiye ku xigeenka waxa doortay koob iyo 3 xubnood oo kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee dhawaan la shaaciyay waxaana iminkay noqonayaan kuwa sugaya inay hol galaan halka warkaad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho hirka FM 88 tan kama ka hartis akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaa inoo soo socda balse markan ugu yaraan 13 ruux oo badi caruur ahaa ayaa waxa ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo uu dagaal waa dayuuradaha dagaalka Mareykanka ay ka geysteen magaalada la yiraahdo Kudis ee dhacda waqooyiga Afghanistan sida ay sheegtay qaramada midoobe isniintan maanta ah
duqeynta oo dhacday subaxnimadii hore ee shalay oo xada ilaa gelinkii dambe ee isla maalintii xada ahayd ayaa waxa dad fara badani ay noqdeen kuwo soo gaara sunta hubka dayuradahaasi ay ridayaan. Dhanka kale, wararka ayaa intaas ku daraya in caruurta dhimatay ay tiradoodu ay ku dhaafayso 10 ruux, halka qoysas badan ay ku barakaceen daafaha magaalada sida laga soo xigtay xarunta qaramada midoobe ee dalka Afghanistan. Koosh Maxamed Nasteex oo kamid ah saraakiisha gobolka ayaa waxa uu sheegay in degmadu ay iminka ay tahay dadka degan kuwa cabsi badan muujinaya. Si lamida, waxa ay tani ay imanaysa sanadkii la soo dhaafay 2018 oo kaliya, iyadoo in ka badan 500 oo ruux ay ku dhinteen dagaalka u dhaxeeya kooxda Taliban iyo ciidamada ammaanka ee Afghanistan ku sugan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa waxa uu saxiixay heshiis lagu aqoonsanayo buuraha Golan ee Suuriya, taas oo Israa'iil ay qabsatay horaantii 1970-yadii, waxaana buurahan laga qabsaday oo ay xilligaasi dowladda Suuriya aysan ahayn mid aan taag sidaas u buuran aysan lahayn. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa heshiiskan waxa uu ahaa mid soo jiitamay iyada oo dhowr kal oo hore uu qaramada midoobay ka codsaday in arrinkan la dhaqangeliyo, inkastoo dowlado badan oo muslimiina ay muujiyeen caro aan dhaqangal lahayn. Haddana madaxweynuhu waxa uu daqiiqada ka hor uu qalinka ku duugay heshiiskaas. Guud ahaan, warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye Caawa waa inaga intaa. Ciduu seego waxay dib kaga heli kartaa bogayaga radio kulmiye.com. dhegeystayaasheenna ku sugan magaalooyinka Baladweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo ayaa naga maqli kara idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan. Mareykanka kana kala FM tan iyo kulan dambe. Amaana Allah, waa inoo mar kale.